gudoomiyaasha cusub ee maxkamadaha racfaanka iyo gobolka Banaadir ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilalka uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib munaasabad xil wareejin ah oo ka dhacday xarunta maxkamadda sare ee dalka. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, taliska booliska Soomaaliyeed iyo kan gobolka Banaadir, maxkamadda ciidamada qalabka sida, xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka, xildhibaano iyo garsoorayaasha maxkamadaha heerarkooda kala duwan. Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa xilalka u kala wareejiyay mas-uuliyiintii hore ee maxkamadaha racfaanka iyo gobolka Banaadir iyo kuwa cusub. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyihii hore ee maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, garyaqaan Maxamed Cismaan Baare, iyo gudoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Banaadir, kuwaasi oo ka hadlay waxqabadkooda iyaga oo gacmo furan ku soo dhaweeyay gudoomiyaasha cusub ee loo soo magacaabay maxkamadihii ay maamulayeen. Waxyaabaha aan soo kordhinay oo garsoorkan ka maqnaa waxay ahayd in 3 degmo oo degmooyinka gobolka ka mid ah aysan lahayn maxkamado. Degmooyinkaas waxaa ka mid ahaa degmada Shibis, Boondheere iyo Kaxda. Muddadii aan shaqaynaynay waxaan ku guuleysanay inay 3 degmo ay helaan garsoor. Maanta wuxuu gudoomiyuhu la wareegaa gobolkii oo dhammaystiran oo garsoorkiisa uu dhammaystiran yahay. Xafiisyadii lagu shaqaynayo sidii hore ka duwan, saaxiibo cusub oo aan aaminsanahay inay garsoorka dhiig cusub kusoo kordhiyeen oo wax wanaagsan kusoo kordhiyeen ay hawshooda iyo waajibaadkooda sida ugu wacan u guteen. Haddana waa ballannay, waa dardaaranay, waxaan ku dardaaranay inay sidii ay ila shaqaynayaan si dhow ula shaqeeyaan. Waxaan qaybaa wasiir iyo gudoomiye anuu ka faa'iideysanaa fursadahan iyo muddada aan meeshaan joogay. Hay-adda garsoorka waa hay-adda ugu muhiimsan 3 awood ee dalka ka shaqeyso, waxaana moodaa roolkeeda meesha inuu ka maqan yahay. Marka la fiiriyo dhinaca xuquuqda iyo dhinaca muxuu ahaa ka warqabkaba hay-addan inay noqoto hay-ad sharafteeda iyo karaamadeeda soo laabato. Gudoomiyaha cusub ee maxkamadda gobolka Banaadir garyaqaan Saalax Cali Maxamuud iyo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka garyaqaan Sida Cali Maxamed ayaa dhankooda sheegay in ay ku faraxsan yihiin mas-uuliyadda loo igmaday, isla markaana ay gudan doonaan waajibaadkooda shaqo ee loo igmaday. Waxaan rabaa inaan ka codsado shaqaalaha garsoorka ee garsoorayaasha, kaaliyaasha, gaarsiiyaasha iyo adeegtooyin kala duwan sidii ay ula shaqeeyeen gudoomiyihii iga horreeyey inay ila shaqeeyaan. Waxa aan ka shaqaynayno waa cadaalad, cadaaladuna daldalool iyo howlo badan ay yeelan doontaa. Laakiin waxaan rabnaa meeshaas inaan kusoo kordhino sida ugu fiican ee bini aadan lagu khidmay karo, inaan ugu khidmayno mujtamacan ku nool gobolka Banaadir oo aada ugu baahan in service loo sameeyo, inaan servicekaas ka shaqayn doono. Doontaasna isla saarana sidaasna aan uga codsado in ay igala shaqeeyaan howsha xafiiska ee dhibka badan oo gudoomiye cabdikhalifin sheegay inay aada u dhib badan tahay. Waxaan ka shaqayn doonaa sidii kor loogu qaadi lahaa kalsoonida bulshadu ay ku qabto garsoorka gobolka Banaadir, taasoo udubdhexaad u ah shaqada garsoorka, sida in la fududeeyo adeega garsoorka uu bixiyo oo loo qabto bulshada, lagana shaqeeyo in dacwadaha ay ku dhammaadaan muddada ugu suuragashan, annaga oo ka shaqayn doono abuurista habab suuragelinaya arrinkaasi. Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo isna munaasabadda xil wareejinta ka hadlay ayaa sheegay in dhibaatada ugu badan ee garsoorka ay ka jirto fulin la'aanta go'aamada garsoorayaasha, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in hay-adaha fulinta ay qaataan doorkooda ku aadan go'aamada garsoorka. Garsoorka iyo go'aanadiisa waxba kama khaldana, waxa ay wax ka khalday waxa waaye fulinta. Go'aanka ay maxkamaddu gaarto ma fulo, sababtaas waa sababta dhaliisha keenaysa. Hadda waxaan rabnaa waa ismaqlaynaa, dhaliishii waxaa loo soo wareejiyey xagga fulinta, waa hay-adihii fulinta oo booliiska gobolka Banaadir ka mid yahay kuwa ka yahay maxkamaddii garsoorkii waxay taagan yihiin go'aankii annaga waa soo saarnaa. Laakiin go'aankii haddaan la fulayn isagoo la soo saarin oo kale waaye, bal waaba kala sii xun yahayba, waaba ka sii xun yahay. Marka taliyaha qaybta guud macalin Mahdi waa u mahad celinayna ballanqaadkii halkaan uu ka ballan qaaday, hadalkiisaan ku qabsanaynaa, waa noo duuban yahay. Waxaan rabnaa
barbarkay ka baxdaa oo bakay la qalin yiraahdo in maxkamaduna ama garsoorka uu go'aan degdeg ah oo caadil ah soo saaro laantii fulinta ahayaadii amniga ugu horreysay ee gobolka Banaadir inay fuliso. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf oo isna gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in hay'adaha garsoorka ay bogaadinayaan howlgallada ciidamada dowladda ay ka wadaan gobollada dalka Soomaaliya, isagoo oo tilmaamay in digniin adag ay u dirayaan dadka la macaamila Al-Shabaab. Waxaan kaloo rabaa inuu digniin adag uga diro halkan cid kasta oo dadkaasi isku dayda argagixisada gacan siiso, ama hor dacwooto, ama xog ha siiso, ama dhaqaale ha siiso, ama taageero moral ha siiso. waxaan rabaa inaan halkan digniintaasi uga dirno garsoorku. Runtii wuxuu garab taagan yahay dib u xoreynta dalka iyo soo celintii gobolnimada Soomaaliyeed iyo u dagaalanka sareynta diinta Islaamka ee tuulada iyo qowmaysatadu sida qaldan runtii isticmaaleen ugana ballaysteen diinkeena iyo maalkeena shariifka ah ee lahay karaameeyey. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho.